السلام عليكم أخي ري. فيلمكن وحو كوبلاميا نين قاريق أسكرت ساران وقعمها كحران وحانو أسكرت كلاقيب قلية جناسو مركا قبرق ودولشتاق وحو نيدي ساكورانيا مكادا هيا قوفكستا وحو اللي يهي مالن وديمان يوغد كنا لغريديو كدي وحان أركينا ني سليم لغو مقعابا وقاري وضا إساقو أقل كيسا كسي سعودا يا وحاسو قراعا يا مصوعا يا نبرانو قراني waxaan uu ku oranayaa wad dhimanaysa caawa kadib waxa uu arkay qof hortaagan isla markiiba gaariga ayuu ka duwayaa marka leexinaya markaana shil ayuu galayaa Selim maalin kale wad warku waxa sheegayaan in la waayay Selim abihi meel kasta ayuu ka raadinayaa Paris badan kadib waxa la soo hadlayaa askari lagu magacaabo Michael waxa loo sheegayaa in la helay qof meeda lagana helay kaynta kadib waxa uu ku oranayaa waxaan ku jiraa qolka meedka lagu baaro yeesuga marka hawsha dhameeyay idin imanaya marka uu gala meesha waxa uu arkay meed badan oo Paris lagu wado sidaasoo kalena waxa warkiya badro oo meedadka dhexdooda ku qadiinaysa waxay ku oranaysa kale ila qadi waxa ku dhahay meeshan wax walba haday dhacaan kuma qadiinayo waxay ku dhahaysa markaad ka shaqeynaysa halkan waa iskala qabsanaysa wax kasta kadib gacmaha ay soo meedhanaysa waxayna arkaysa mid hab qaldan meedka u baaraya waxayna baraysa sida saxda ah loo baara askarigu waxa uu sheegay in meed laga helay kaynta ayna ka caawisa baaristaankiisa way ka yeelisa inay caawiso waxayna u sheegaysaa meedka hor yaalla waxa ku dhacay waxay ku odhanaysaa dadkii la shaqeynayay sii wada shaqada kadibna waxay tagaysaa meesha uu ka dhacay dilku waxayna arkaysaa qof gaariga lagu dhex gubay kadib waxay sheegaysaa Badri in qofkan lagu dilay xabad kadibna gaariga lagu dhex gubay jirkiisa oo dhanna waa la jajabiyey markii hore intaan la dilin waana in si aad ama adag loo baadha waxayna u sheegaysaa Badri calaamadaha qofka la dilay sida inuu nin yahay dhowr iyo soddon jirna uu yahay kadib waxa la wareysanayaa askarigii qaabilsanaa sidii dilku u dhacay waxaana uu sheegayaa saxaafadda in aan la garanayn Maslin ba mise waa qof kale Badir waxa uu sheegaysaa taliyaha in markii hore la garaacay kadibna la gubay meedka waxa uu sheegaysaa oo kale in faraha xitaa laga jaray kadib waxay baarasaa inuu Selim yahay iyo in kale meedku waxaana uu soo baxayay inuu Selim yahay meedku kadib Michael ayaa soo galaya oo ku oranaya TV-ga eega warka ka socda waxayna TV-ga ka arkayaan maxbuus Fitri la yiraahdo oo sheegay inuu dilayo Selim waxaana ku sawiray sawirka Selim gidaarka qolka uu ku jiray kadib waxa imanaya Selim abihiisa uu arko wiilkiisa la dilay kadib taliyuhu waxa uu soo eegayaa Fitri waxaana uu ogaanayaa inuu ehel lahayn soo booqda kaahin kaliya mooye Fitri waxa la soo oranayaa jeelka ku dila laakiin waa uu iska celinayaa ragga kadib waxa la weydiinayaa sababta uu sawirka gidaarka ugu sawiray waxaana ka odhanayaa taliyaha soo ogaada idinku sababta taliyahana la wareegaya dilka beeristiisa Badrana wuxuu ka cabsanayaa inay caawiso waxay u tegayaan Fitri si ay baaris ugu sameeyaan ma hadlayo ilaa la weydiiyo Selim mushkilad ba ama dhib baa dhexdiina taalay waxa uu dhahayaa waa uu dhintay waxna dhexdaayada ma yaalaan taliyuhu waxa uu ogaanayaa inay cid kale caawinayso Fitri oo dadkan dilaya kadib waxa la weydiinayaa Anjal gabadh la yiraa si isla markiiba waa uu qiroonayaa Fitri Badrina waxay ogaanaysaa inay Anjal wax walba sabab u tahay Anjal baana la raadinayaa waxaanay ogaanayaan inay dhimatay Anjal Fitri waxay geynayaan qabriga Anjal taliyaha wuxuu tagayaa kaahinka si uu u weydiiyo Anjal waxa uuna uga sheekeynayaa qisada Anjal sidoo kale waxa uu uga sheekeynayaa qisada u dhaxaysa Fitri iyo Anjal ilaa Fitri iyo Anjal magaalo kale u wareegeen waxa uu sheegayaa halkii ay ku dambeysay Anjal Fitri waxa uu odhanayaa igeeya xarunta kaahinka waxa uu odhanayaa qof kastaba oo Anjal dilkeeda lug ku lahaa waa u dhimanayaa taliyaha waxa uu arkayaa Fitri oo qabriga ku qoraya qof walba waan dilayaa oo sabab u ah dilkaaga kadib waxay u kacayaan dhanka iyo jeelka waxaana la isku dayayaa in la dilo Fitri oo shil uu ku dhinto laakiin taliyaha ayaa ka badbaadinaya Fitri marka laga soo saaro gaariga waxa uu ka odhanayaa dadka ma daynaayo waan dilayaa Michael waxa uu ogaanayaa in Anjal la dilay aanay si caadiya u dhiman Badre waxay odhanaysaa waa in baaris aan ku sameynaa jirka Anjal kadib qabriga ayay ka soo saareen Michaelna waxa uu soo kaxaynayaa kaahinka si uu u soo eego qabriga Anjal oo baaris lagu sameynayo Michael intuu isla hawada dadka ka dhaqaajiyay waxa uu soo noqonayaa kaahinkii oo la dilay Badre maysan ogaan dilka kaahinka waxa uu odhanaysaa waa in Anjal si degdeg ah uga soo saarnaa xabaasha markii ay tagaan qabriga waxay arkayaan Anjal qabrigeeda oo kuwa kale qodayaan laakiin waxa ka soo gaaraya taliyaha kadib waxa la amrayaa in laga soo saaro Anjal qabriga si loo baadho mise way naxayaan waayo waxay arkayaan Anjal oo sideedii ah kadib waa la qaadayaa Badre ayaana baadhaysa meedkeeda waxayna ogaanaysaa Badri in lagala baxay Anjal wadnaha waxayna soo baarayaan dhakhtarkii qoray in Anjal ay dhimantay Badri waxay arkaysaa magacii qabriga ku qornaa Dr. Habil waxayna u tagaysaa aqalka dhiktoorka waxaana u sheegayaa in Anjal wadnaha lagala bixin taliyuhu waxa uu sheegay dhiktoorka inuu ugu imaado Badri xafiiska si uu baaris ugu sameeyo waxa kale oo uu sheegayaa dhiktoorka in la doonayo in la khaarijiyo ama la dilo marka sidaa uga soo baxan aqalka dhiktoorka waxay maqlayaan xabad ka dhacaysa aqalka dhiktoorka
isla markiiba dib ayay u cararnayaa waxayna arkayeen in la dilay ba dhaktarkii ninkii dilayna uu ka dhacay ama ka baxsanay aqalka xagiisa dambe waanu ka baxsaday ugu dambeyn laakiin waxa la ogaanayaa in dilaagu la shaqeeyo fitri aanu ahayn isaga taliyahana waxa loo soo sheegayaa nin la yiraahdo maane si loo soo qabto waayo isna waa uu ku jiray sheekada kadib taliyuhu waxa uu soo afduubanaya maane cidna iyadoo aanay arag badr ayaa maxkamadda tagaysa waxayna u sheegaysaa in la baadho fitri qof walba uu xiriir la leeyahay badri waxay weydiinaysaa fitri ma dhammaysatay argoosigaagii waxaanu ku odhanayaa weli ma dhammaysan waxaanu u sheegayaa inuu dhimanayo qofkii kala baxay wadnaha angel fitrina waxa uu xasuusanayaa mar isagoo la saaran mooto angel oo uu tuugis odhanayay kala bood silsiladeeda mise way dhacaysaa angel iyadoo uur leh fitri waxa uu eryanayaa tuuga intuu eryanayay ayuuba gaari jiraya tuugii kadib waa uu kasoo noqonayaa xasuustii fitri waxaanu ogaanayaa inuu kaahinku ku jiray dilka ee aanu angel caawinay badri waxa ay ka fikiraysaa in qofka caawinaya fitri uu meel kasta la joogo wax kastana ogyahay ninka caawinaya fitri waa nin ka shaqeeya qolka meydka markii hore inantiisa ka shaqayn jirtay qolka meydka badri waxay gelaysaa qolka qaliinka waxayna ogaanaysaa in inantii yareed ay nooshahay oo uu saliin dilay angel ilmaha yarna la tuuray oo leedhowa dhimatay kadib gabadhii ayaa ilmihii yaraa qaadatay oo waxayna u sheegtay aabaheed wax kasta oo ay soo aragtay maanta oo uu saliim wadnaha kala baxay angel badrina waxay isku dayaysaa inay ogaato qofka qaatay wadnaha angel waxayna u sheegaysaa qofka marka wadnaha laga saaro si qof kale loo geliyo waa in 4 saac gudahood lagu geliyaa waa in aan baadhnaa qofka saliim aabihii waxa uu ku odhanayaa taliyaha wiilkayga ciddii dishay waad ku fashilmatay inaad ii soo ogaato waxa uu sheegayaa dadka ka sarreeya taliyaha in laga saaro baadhista taliyuhuna waxa uu sheegayaa qofka cusub ee la dilaya inuu yahay aabaha saliim waxa uu sheegayaa badre in laga fadhiisiiyey shaqada maaneyna waxa loo bedelayaa qolka kasoo horjeeda fitri maaney waxa uu ogaanayaa inuu dhimanayo isaguna isla habeenkaas ninkii ka shaqaynayay qolka meydka waxa uu soo afduubanayaa aabaha saliim xagga dambe waxaa kaga imanaya qof madaxana ayuu wax kaga dhufanayaa mise aabaha saliim waxa uu ogaanayaa waxaan oo dhan qofka ka dambeeya inay tahayba badra fikirka iyo qorshaha dhambayada wadatay bal aynu eegna siday waxaan oo dhan u dhaceen waxay ka bilaabantay sheekadu badre oo sharaxaysa ardaydeeda sida meydka loo baadho iyadoo baadhaysa faylalka meydka ayay ku dhex arkaysaa angel faylkeedii waxayna xasuusanaysaa siday isku barteen angel iyo sidii ay ku saaxiibeen kadib markii ay kala tegayeen waxay tustay angel badre hadiyad uu ninkeedu u keenay taasoo ay ku sawanaayeen angel iyo ninkeeda ninkan waxa uu uga sheekaynayaa badre waxa lagu sameeyey saaxiibadeed angel waxaanu tusayaa inantii ay dhashay angel kadib waxay u geynaysaa kaahinkii waayo isaga koriyey angel kaahinkana la socda oo mid kale kii hore maah waxay ku fikiraysaa inay saliim baaritaan ku sameeyaan kombiyuutarkiisa si wax walba oo angel ku saabsan looga ogaado se inantii hawsha loo soo diray ayuu arkayaa saliim inantiina ugu dambeyn ay sid ayuu ku shubayaan se intaana dhiman ka hore ayay u sheegaysaa dadkii dilka geystay iyo kuwii caawinayayba badrina waxay go'aansanaysaa inay u argoyso saaxiibadeed waxayna xasuusanaysaa badri qof kasta oo ka dambeeyay ama lug ku lahaa dilka angel kastana waxa ka dambeysay badre si aan loo ogaan qofka dilay dadkaasoo dhan kadib waxaa la aasayaa angel fitri waxa uu kasoo qayb gelayaa aaska waxayna ku odhanaysaa qof walba oo gabadhaada ama xaaskaagii dilay waa uu dhintay waxay u sheegaysaa inuu soo baxayo mar dhow waxaana u imanaysa gabadh yar oo siinaysa silsilad waxaana ku sawiran silsiladda angel fitri iyo inantiisa yar oo ah inantan silsiladda siinaysa waayo may dhiman inantiisu kadib waxaynu arkaynaa badre oo ardayda baraysa baadhista meydka waxayna odhanaysaa dadka qaar bilaa faa'iido ayay yihiin intay nool yihiin markay dhintaan unbay faa'iido leeyihiin waxayna ogaanaynaa in meydkan lagu baranayaba baadhista uu yahay saliim aabihii oo la waayey weeye sidaas ayuuna filimkeenu ku dhammaaday maanta akhyaaray waa markiinii dee subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta wax nagala bakhilina waxba idinkuma hayaan sidoo kale 46 subscribe marayna hadda 100 wax yar baa inooga hadhay ina gaadhsiiya un dhaqaaqnay baan idin yidhi wasalaamu calaykum.